qaar kamid ah dhalinyarada ka soo jeeda mid kamid ah beelihi dhawaan colaad ku dhaxmartay deegaanka Ceelaf weyn ee galbeedka gobolka Sanaaga oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaab oo ay ugu horeyn ba ka hadlay xaaladda degmada Ceelaf weyn iyagoona dhankooda cadeeyay inay nabad diyaar u yihiin hadii laga helo dhigooda mid taasi la mid ah waxayna dhalinyaradani ka digeen wararka aan salka iyo raadka lahayn ee laga faafinayo beeshooda isla markaasina lagu carqaladeynayo nabadda deegaanadaasi iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in si siman loo kala qaado ciidan beeladiyada deegaanada Ceelaf weyn ee labada beelood ka soo jeeda iyagoona arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada beesha Sacad Yunis nabadgelyada haddaan ka hadlo waxa weeye Sacad Yunis in badanba nabad buu taagnaa maantana wuu taagan yahay laakiin mushkiladda jirta waxay tahay cid la qaadata ayuu leeyahay haddaan ku horeeyo qodobka miidiyaha dadka wareeriyay waxa weeye dagaalkii ka dhacay darar weyne wuxuu ahaa dagaal iska horimaad ah waxaana ku dhintay labada cashay kala xigtay laba nin labada nin mid waliba wuxuu ku dhintay sabab duulaamad maadaama uu sabab duulaamad ku dhintay waxa la faafinayaa warar nabadgelyada khalkhal gelinaya waxaanu u sheegaynaa cid kasta ay khusayso inay wax ka qabato qodobka labaad ee ah in ay dadkii isdilay isor fadhiyaan maadaama dadku ay isdileen in la kala raro ayaa ahayd waxa weeye lama kala rarin ee midna halkiisii ayaa loo daayay midna waa la raray kii halkiisii loo daayay maatadii iyo caruurtii iyo xoolihii ayuu waxyeelo u geysanaya waxaan leenahay yana coraad hor leh ayay hurinaysaa haddaan wax laga qaban sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka hadlayaa nabadgelyada qashashaata nabadgelyo la-aanta ka jirta degmada Ceelaf halka miidiya iyo meel walba waxa maraysa Sacad Yunis waxaa laga leeyahay nabad Sacad Yunis nabad lagama laha ee way leeyihiin intii dhacday ee hore waad ogtihiin mid walba markii loo keenay nabadgelyo si dhaba bay u qaateen intii jeere wax dhaceenba way u qaateen iminkana waanu u taaganahay haddii aanu helayno cid nala qaadato oo macquula diyaar ayaanu u nahay laakiinse waxaan u malaynayaa inaan laba helayn cidda dadkan meesha yimina waxay u yimaadeen waa nabadgelyada nabadgelyadu waa shay muhiima marka hore hadeerto dhacdadan taagan in ciidamadii qaybna la qaaday qaybna ay halkoodii ku harsan tahay waxaan rajaynayaa inay xukuumadda Soomaaliland ciidanka kalena meesha ka qaado waayo ciidan baa laga raray dee labadii in markaa mid lagu daayo ma aha waa in labadaba laga wada qaadaa waayo wax timi wafti iyo mas-uuliyiin ciidan qaran kabacdi dadkii marka halkii la kala rari lahaa ayaa qolonaan la raray qolonaan loo daayay meeshii suurtagal ma noqonayso dowladdan waxaanu leenahay mas-uuliyiinta iyo madaxda cadaaladda u dhawaada waayo waxyaabo badan ba imanaya marka waxaanu leenahay nabadgelyada u timaadeen nabadgelyadii saxa oo sidaydi ku saxmayso u saxa halkan waxaan kaga hadlayaa qodobada miidiyaha lagu faafiyey ee oran keenaya xumaatada shacabka iyo bulshada Soomaaliland dadku marka hore waxa weeyeen dad walaalaa wadada soo dhalay dad waxaan ku ahaylaa ee si wax loogu qabtaba taala xukuumadda Soomaaliland waxa leedahay dalkeeda madax iyada ka mas-uul ah madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dhibta soo noqnoqotay in wax laga qabto oo aanay halkaas sii fidinin beelaha ciidamada isu soo adeegsanaya isor keenaya si sinaansha oo cadaalada in dhexdhexaad loogu gala weyaan lagula qaado la kala durkiyo wagati gudbada badna halkii wixii xale ee nabadgelyadu ku imanayso qaranka Soomaaliland maanta wax shaqaaqaa uma bahla horumar baynu joognaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo